دبحاده لما يشاء صلى على قاد دبحاله حلي مركو يماد فيلا صوماليا حسن شيخ محمود وقلي رالي جرين بالسيي ويرك لوجو قاضي ويلقى رالي جريي وحنكو شيء نكاسي ورقم ريستيال لبرسنا أيو موبايلو دعي وبينا كناي شيء كذي شيء وأكل ولا نبي إنك إن لورد ما يلربي لكن جورجيس كمان بحين ونس كدفاعي هذا إن لقى خل دنان وحد دليل كوجو فلان فيلا صوماليا رالي جرينسيس علي مركو بحيينا وحاسقوتيي معني مدالي يتيم كاسي ايا وضي وما اركي سيردنك كاران اي لا اذين قضب كاسي ساقا وانو فهمني وحان اذين شاقني ومركا لنا انكو علين دورنا وانا كدالينين مقالة بايدة بايدة ما الله وضع عيدة ما داسي صابت الله وضع حقيقة دي ما انتان كاد بقية حالي واكو شاقي دراد واكو شاقي haddan ku xilinaaya ciidamada degmada afgooye dhaafeen waxay isugu jiraan police military iyo nabad sugid ama dharcadka kuwa loo yaqaan oo mahad salaad uu u taliyo ciidamadaasi tiradoodu la rabo in la geeyo magaalada Baydhabo waa 4000 oo askari waa 4000 oo askari wajiga ugu horeeya waxaana loo wadaa magaalada Baydhabo inay lug ku tagaan waxaa la wadaa wajiga labaad ee dagaalka ayay qayb ka noqonayaan phase 2 wixii la dhig jiray taliyashooda hadda la magacaabay xalay taliyashooda afar la magacaabay nin kala dhiman afarta la magacaabay laba nin waa habar gidir waa ciidamadan magaalada Baydhabo u socda taliyashoodan ku sheegaya afar nin waa hadda kan shanaad ma la hubo habar gidir laga dhig digli marifla laga dhiga iyey laga ma dhigaayo xalay la isku haystay laakin afarta taliye villa Soomaaliya xalay magacawday magacyadoodana waa ku keenin doona laakin hadda waxaan ku sheegi doonaa in afartaasi qabiilaadkooda koow laba nin waxay u dhashayn beesha habar gidir bay u dhashayn waa habar gidirta ka timaaday galmudug meesha la yiraado oo ku saxreerisay dirta oo ku saxreerisay mareexanka oo ku saxreerisay abgaalka oo ku saxreerisay madhibaanka oo ku saxreerisay sheeqaasha saxreertaasi kadib xawaadlaha u soo dustay xamarna sodon iyo dhowr sano abgaal ku dhibtay Soomaali ku dhibtay dawladnimo diiday 1917kii Sebtembarna ku duushay state ka Mainland baabiisay bukaaraha ku gubtay eelasha sunta macnahe ku shubtay dameerada ku goysay waraha oo saqiirada afridoodka ku kufsatay tii idin digli mirifle iyaga dhexmarta la ogyahay huwan u soo kaxaysatay daarood xataa aan soo reebin oo ma arkaysay ogaadeen ay soo kaxaysatay Umar Jees ay soo kaxaysatay murusada ay soo kaxaysatay dir ay u soo kaxaysatay jareer weyn ay u soo kaxaysatay waxba aanay u reebanin oo baabiisay oo ma arkaysay 4 sano la soo dagaalamay tii dheereed ee lagu dhigay loogiya caydiid isagoo dhun dhishiika ku dhagan oo liya burshaato marsan dhabarka haabare xabada dhac lagaga siiyay markuu soo dhaawacmay suuq boocle ay ku dhameystireen nimankii reer Hilowle kurka ay kaga gooyeen oo ma arkaysay agoonkiisi meesha dhaxlay macnaheedu habeen iyo maalin harsasho loo diiday islaantiisi magaalada Baydhabo say dalsay 1999kii lagu qabtay naaska aan laga taabanin kintirka aan laga fareynin daabka aan laga furan si goobnimo leh ya loogu soo dhiibay isagoo ka soo calaray magaalada Baydhabo state ka Mainland mooryaanti dagaalamaysayna tagnakada meesha lagu soo afjaray kullin tabliiq ay wada noqdeen aan la toogan maalintaasna ay ugu dambeysay in degmo kale ay ku duulaan digli marif la soo afjaray sabar gidirtaasi ayaa loo magacaabay ciidamada waxa la yiri shabaabka wajiga labaad ciidamada xamarka baxaya iyaga hoggaaminaya ninka saddexaad ee la magacaabay waa nin beesha abgaal ah ma qarinayno qabri iyo qofka loo wada lama kala qariyo kan afraadna waa nin shiiqaal ah oo loo magacaabay afarta taliye digli iyo miriflaha kan shanaad waaye lama hubo lamana magacaabin waa la magacaabaya iyo lama magacaabayo ayay taagan tahay aadan madoobe oo markii hore waxaan macnii baasgareeyay oo Cabdicasiis ku dirqiyay oo yiri Cabdicasiisow macnii dastuurka wax ka beddelkiisana nala yeel waxaana nala yeeshaa in ciidamadan Baydhabo la keeno wajiga labaad dagaalka macnii kaalmaysatidna naga yeel la yiri yiri ayaan dhihi lahaa islaan aadan madoobaha ka shakiyey dabaabaadkay wataan hubka culus ay wataan waa dad duulaan oo qabiila raba inay dhul qabsadaan it's clear way caddahay inkastoo ciidamada Baydhabo jooga aan garanayo in 4000 iyo wax lamida maalinna aanay ku qaadanaynin ay leefi karaan laakiin adigu maxaaba wixii uu ku galaaya ha wixii isruux ruux ma kaaga baxay moogta adiga marka ugu horeysa hadaan lagu soo daaqulinka waran
ciidamada digli mirfaha hoggaaminaya oo saraakiil ay ka yihiin miyaa dhul samareeb iyo cadaado u socdo isbaarana dhiganaaya waa maya xagee loo socdaa meesha la rabo in lagu duulo waa xagee xagee la burburin rabaa marka qodobkaasi niman waxaa jira macnihi siyaasiin ah oo u dhashay digli mirfaha oo beeninayana waan arkay laakiin xaqiiqada haddaan kuu sheegay ciidankaasi sidaan kuu sheegay waay xalay waxay dhaafeen degmada afgooye ayar ayar bay u socdaan lug bay rabaan inay baydhaba ku galaan wejiga labaad ee dagaalka la yiri marka su'aal aan isweydiino islaam allah wejiga labaad ee dagaalka intaynan u gudbin wejiga koobaad xasan sheekh maxamuud muxuu ka keenay xasan sheekh maxamuud saddex bilood ku dhowaad u dhuusama reeb joogay gabar uu mahad salaad adeer u yahay yaa oo macnihii si hoose loogu daray oo haddana macnihii uu rabo inuu guursado uu baqaayo marka laga reebo in argagixisada hoosteeda ku jira uu ka baabi'iyey uu kala dagaalamay marka laga reebo argagixisada kale ee xasan sheekh maxamuud uu la dagaalamay intay joogtaa ciidankii caws weyne aawe xasan sheekh maxamuud meesha uu ka soo jeedo ninkan waxaa la yidhaha wacaysla la yidhaahdaa wuxuu ka sii yahay wacaysle lix lafood ilaa iyo toddoba lagu sheegaa cali gaaf weeye cali gaafka saddex waaye caddaan iyo aruuris iyo ma arkaysa macnihii yabadhaal waay hadda ma fahmaysaa aruuriskaa u badan caddaanaa ku xiga waa yabadhaal cabdiraxmaan waay waa yahay waxay degaan wacaysle caws weyne iyagaa dega galcad iyagaa dega masegawaa iyagaa dega waxaa la derisa murusade waxaa la derisa dudubli waxaa la derisa macnihii cayrka iyo habargidirta ilaahay baan kugu dhaarshay galhareeri ma nabad baa maantay ma shabaabaa jooga mise dowladda xasan sheekh maxamuudaa joogta ceelbuur ma dowlad baa joogta mise shabaabaa jooga budbud ma dowlad baa joogta mise shabaab baa jooga coos weyne ma shabaab baa jooga mise dowlad baa joogta war meesha uu ka soo jeeda xasan sheekh maxamuud haddii maanta shabaab macnihii ay haystaan ay shabaab ay haystaan oo ma arkays shabaab uusan ka xoraynin ummadda soomaaliyeedayna uu idiin sheegay in shabaab uu ma arkaysa macnihii wejiga koowaad uu soo afjaraayo dhuusama reeb uu u degay laba bilood haddii puntland in la weeraro aanu u degin iyo laascaanood iyo qoorqoor in la dilo walaalayaal aw wejigii koowaad ee shabaab laga guulaystay xor miyaa deegaanada hirshabeelle iyo galmudug wejigii koowaad mise wuu fashilmay ciidankii ma la laayay mise lama laynin waaye wejiga koowaad inta ciidan dhufaysa ku jiray afartan iyo siddeeddii saacay ugu dambeeyay inta badan ma ka soo baxeen mise kama soo bixin xaggee loo socdaa marka yacnii timirtii horaaba dab loo waayay manii dadka inay okiyaal garas ka samaysan ay isu geliyaan maahan adoo soo jeeda inaad riyootid maahan inaad been isu sheegtid maahan naftaada inaad nabtid maahan waxaan rajaynayaa statekan mailand lafta gareen uu hogaaminaayo iyo tiimkiisi madaxweynow waad isnabaysaa madaxweynow waad isnabaysaa digli mirflo waad isnabaysaan aadan madoobaa yaabay hubkan tirada badan wartan waa qabsashuu yidhi nimay weji labaad ee dagaala maahan baashaa la daayo okay shabaab haddii lala dagaalamaayo dalku waa federaal eh ilaahay baan idinku dhaarinaya galgala sow ma joogaan daacish iyo shabaab show kontaroolka boosaaso shalay qarax kama ridin sow ma duugduugna waaya xasan sheekh maxamuud haddii dowladdiisii dowlad soomaaliyeed loo dhan yahay ay tahay puntland ciidamo qaran moogeeyo waaya somalilan ma arkaysee macnihii soomaaliya ka mid tahay oo macnihii baday dhiibtay baa laleeyahy maa la geeyo lughaye iyo saylac iyo awdal maxaa awdal beenta loogu sheegaaya maxaa barobagaanda loo furaaya waan aqoonsaday maxaa loo dhiibi waaya laascaanood maxaa waa aqoonsaday loo dhiibi loogala noqday marka waxaasoo dhan waa been waa qabsasho waay qabiil lagama korin haddii ninkii ninka gubay aad og tihiin macnihi garoonka laga dhoofiyey maxaa lagugu falaayaa baydhabow haddii lagu qabsado war dadkan cuqdada ay kuu qabaan ciilka ay kuu qabaan waa og tahay intaa waxaa sii dheer xalay sirdoonkeena wuxuu xaqiijiyey abdicasiis lafta gareen madaxweynaha qaranka mailand wuxuu la kulmay mahad maxamed salaad waa markii ugu horreysaan dhihi karaa kulanka miisaankiisa halkaasi la eg yahay cabdicasiis lafta gareen uu mahad salaad la kulmo mahad salaad waa ninkii markuu mucaaradka ahaa dhihi jiray raxweyn oo dhan waa argagixiso walaalayaal markhaati ma ka tihin beejkiisii waa argagixiso raxweyn ninkii yiri waa argagixisada aabbaheed iyo hooyadeed iyo awowgeed iyo dhasheed iyo meeshay ka soo farcantay sinji iyo asalna iyagaa keenay taliyashu baa caddeeyey oo yidhi alcal iyagaa noo keenay marka waxaan rabaa inaan sheego oon caddeeyo ma arkaysee mahad salaad raxweyn jacayl ma u qabaa adigaan ku warsaday walaalow gabarhay adaan ku weydiiyey wiilow adaan ku weydiiyey mahad salaad biimaal macnihi asxaan buu u gelayaa noloshuu shalay ku gubaayey ninka jidadka gooyey maantay shabaabkii gobolladaasi jiray oo dhan gala maylan yidhi yaa waay
marka si kasto ay ahataba waxaan rabaa inaan macnay ku soo gabagabeeyo kulankaasna waa u dhacay maxaa isku soo beegay marka ciidamadan af gooye macnay tagay ee ka sii dhaqaaqaya iyo kulanka Cabdi Axiis lafta gareen xalay ay kulmeen ciidamada waxa ku jiraan ku dhahay Sirdoon maad salaad marka meel uu soo galay maxaa ka sugeysa marka raxweyn marka tarabtarab loo dhameeyo ilaahay kama dhige raxweynay marka tarabtarab la idin dhameeyo waad i daawan doontaan in badan aan idin dignay sida ciidanka Soomaaliyeed aan ugu dignay waan idin dignay war hadii caws weyn aan ku qoos qaadan weydeen kuliyadii jaalisiyad kuwii qirxiyay yaa ma lahay hadda waa la xukumaa lagu ma haysa adiga kiiskooda meel lagu hayo ma aragtay su'aal iga jawaab kuliyadii jaalisiyad ma la qirxiyay ha amaya ciidamadii 14 Oktoobar ma la qirxiyay mise lama qirxinin ha amaya meel lagu hadalayo ma aragtay xataa wasiirka gaashaan dhigo xalay Uganda joogay Cabdiqaadir Nuur Jaamac Saxuudiga dabadi waxa mar ku soo wajahan ma ogtahay taliyashan hadda lagu magacaabay ma taliya la'aan baa ku haysa taliya la'aan ma ku haysa dalku soo federaal ma aha nin walba deegaanka soo ma difaacanayo federaalku soo ma qoraayo state walba isaga is xoreynayo dawladda waxa looga fadhiyaa kaliya dhexe saanada inay siiso Puntland aan qabsanayna Maylan aan qabsanayna cadaab ma arkayno geeriya ay fududaysay waxaan ula jeedaa Cabdi Axiis lafta gareen siyaasad walbo aad ka leedahay niyahow godkan ha gelin shawli culus waay inaan lagu jecleyn waad ogtahay digli mirfil inaan la rabin waad ogtahay maanta magaalada Muqdisho dadka badbaada ay Soomaali oo dhan waxa way digli mirfil ka jira hawiye kale marka laga reebo umada Ilaahay waa la gubaya waa la dilaya ha jacayl ma ahan waxa way cabsi laga cabsaday waay Soomaalina cabsi bay ku dhaqantaa maanta ixtiraam ma jiro maalinta systemkaas la burburiyo la idin qabsado wallahi oo billahi oo tallahi kafee dambe meel aad ku cabtaan dal iyo dibad ma jiro gabdhihiinana guur ma leh eelay xun baa tihiin qurun baa tihiin oran baa tihiin Soomaali ma tihiin wixii ayaa soo bixi doona marka hadda dhawdiin xurnimadiini digli iyo mirifle iyo biimaal waxaan u sheegi lahaa inta la degan xisaabta maanta idin gol joogta war lafta gareen gacmaha ka qabta war taliye shub gacmaha ka qabta war wax u sheega lafta gareen uu fiican yahay laakiin ninka godka gelinayo shub waay iyo aadan madoobi hadaan aadan madoobi iyo taliye shub aan laga qaban digli iyo mirifle waa la warsan doonaa hadaan ku leeyahay ha ama ha layga xumaado ama yaan layga xumaanin digli iyo mirifle ma maqlaysaan dal iyo dibad ma joogtaan hadaan taliye shub ninka la leeyahay mahad Cabdiraxmaan aadan ninka adeerka waa lafta gareen hadii aan laga qabanin digli iyo mirifle oo aadan madoobe oo shilin kaliya oo isku mid way labadooda waa isku darajo waan aadan madoobe iyo maqaayada kana yaqaanaan kan hunguri meeshu ku jiro ma ka fakanayo way kugu dilayaan hal shilin iyaga hunguri maba ku yaqaanaanba labadaasi nin hadaan laga qaban war lafta gareen nin raga waay aniga ma xaqiraayo qofka aqoon gaara uma lihi laakiin wax qabadkiisaan ogahay la taliyashiisaan garanaya dad fiican weeye lafta gareen nin wanaagsan waay waa nin wax goyn kara waa nin laakiin xaniyaha laga haystaa nimay uma beena isu sheegnaa lafta gareen gabar baa la siiyey aniga gabadha aan qabo aabaheed ilaahay ha u naxariistee war kama diidi karin ma beena sheegayna gabadha aniga aan dhalay ninka guursada war igama diidi karo mise beena sheegaya ninkan gabar baa la siiyey kow mar labaadna adeer baa loo yahay labo mar saddexaadna waxa weeye macnaheedu general asluub waa saddex darajo lagu hayaa marka kama hor imaan karo xildhibaanadan qor xildhibaankan qor masuulkan qor ciyaartoydan keen fikiray reeb kan sidaas yeel kan sidaas yeel ayaan dhawayd lafta gareen go'aanku qaatay waan idiin sharaxay laba jeer aan wax kaa yeelo yiri oo macnaheedu masiirkaygii khatar uu galay adeer laakiin tookadan kama yeelay ciyaartoydii sidaasi loo galay taliye mahad uu dayacay waxaad ogtihiin ma arkaysa in uu diiday in baydhaba loo qaado 200,000 wax noocaas uu ku qaatay marka annagu dhiigeena in macnaheedu daara lagu bedeshay iyo shilimaad sax ma ahan sharafteenana ka weyn macnaheedu malaayiinta Maylan dal iyo dibad jooga sida dadku u nool yahay masiirka ay u goosan karaan bay doonayaan iyaguna inay u goostaan inay faantami karaan bay doonayaan ay ku faantamaan wixii yihiin oo dhab ah inay go'aan leeyihiin baa fiican lafta gareen waxaan rabaa inaan uga mahadnaqo dorraad go'aanka aad qaadatay
وحوي خدادا قادن لهن دد بدنا نحذين قولي من لها ودقلي مرفلا انتاس عيدا لي وانتاس الصومالية وقلت رضا بدن واللان ديرها ما انتي عيار ماركي سيسيد اللوغة لي ميسي ديلا يانا نال ديلها وحي دعين واد اوغيدي مركا واحان ربعين ام كسو قبق بيو عيدا كاسي دقالك وجيق اللي بعد هلقات جوغو هلقات جوغو هوية عيدا هقامينا ايا حمر لقى صدري دقلي مرفلو تيراكو قميرا ور نقام اللي ديهين ور حسن شيخ محبود مانتو قبش اللي يحي مالين ان لقبان كرين لقاري دونا مالين تا ان لقبان كرين سالوا الي عدي دون تان رحوين وانا قاناني وانا كان الشي مركا اقوه رئيس كما فير سانيسو دابا دي اللي فايقوب بضان تاي بان با لو شيء كرا نين محاكو هالله لنو اسكال دابا كعدا نين يناقب انت بضان لكن مركا ايقودك قلان هيا اعترادت سالوا الي ايكو داعيان سيد اللي يلا اله وكهدان كوشاك سالوا الي نو اقبركي مركز جوانا ده لو جو أساي كاروا قوى لغوشة ورخوب كان كه دي بينا لغوري ورنما كان هويا كهرباء لغوري دارود هل دلس كناف ما حد يقدر يبكي سقلي دارود محوكا ستة قريه يقدر يناف دفنيت على موسيقى أول بو إسلام جرتين S D M T S B M T D D سلوا لا يا طبعا كنا عيدا الله وطا بورا كبو إسكت دلها يعني ولي قمرك بر إلا اسمها يستو يعني بنت اللي جشيجين oo liisan isma haysto oo harin isma haysto oo jiroon isma haysto oo galadi isma haysto oo shan digli imri flays haysta ma jiro hada ma fahmaysa qandaraas waay qandaraas waay wala soo dhaxmaray niman danli shakhsiyaad waay oo magac qabiilka matalay actress waay tii umban anaguna la kala safana dadna nooga dhintaan لكن قبيلة إزديلا يو إسا يستمجر ماشان ماركا نين دان لي هدي ماركا إسا لك لا سفتيد وبرئ آنو كو أقونين هدار دي متيد أغوانت آنو كو بيلي دونين هدي آرنا وعنتيد آنو كو دوين دونين ووحبا آنو كو ترينين هدي قون رير كاقا أويسي كوري كاقا أبربرسي بري كاسا دبانا كورسيقا مركو فولو أكاون كو يالا يوروب أما أفريكا أما كينيا العقتا كوشو بناية أديك أكو قدان هاي المي يسير لوف سناية دارو ميالك على كرني سناية جان عسيرك على كجر وحسن ماي سناية وحن رجعين إياه أنا أقول لي ما تتصح معا وحاد أقول لي ما طاب بدن هذا اللي ما نيسيد جدت كاحرا حبضة أيسكود اللي يسيد إصبارة على جاية قادة أنا عسيرك قادة يا هاي بيرت هذا لقوا عشورة أنا كريدة يا هاي أدير كاجا ما ده حلقة جوينا يا دي عشورته أديب ويست سنة كيس لبا جر سدح جر براكة جين قدة في اللذة كل كالقيمة اللي اسمه عشورة لقى قادة ديقلي مرفلة صومالي عيد لقى قادة مجرو هوياكو عشورة إساقو عمامة دوتا إساقو شاتي الدولة دوتا لبا عشور تنسدحادنا وحوالة دها إيا شركة دها ومقع إي صومالي لقى شقيست مركز سيكستوي أها الطبا كفير صدا كفير صدا كفير صدا كفير صدا كفير صدا الكاس ان كوسو غبغبينينا سري او غدن بي فيلا سوماليا وخي انتا سي ديرنا وان اسلا جوغنا اديران جاني سين دونا دي الله يو كرال نقو ادير كيو سو دو ما كو دري لاي السلام عليكم ورحمه الله وبركاته معلي اي كو در وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته ادير سو دو معلم سفر هناك سن معلم سفر هناك سن معلم معلم سؤالك ويدير وادير معلم كمان اي معلم بقول مروح عنو شيكتي عنو ما تحصل لحظي عنو قبو جيسي عنو فرح جلسي دينا عطي كونفور قلبات عيدما عن أقلي قليني وبقول مر نتوستي إن لسميه هوب عن أقلي قليني إنو يال إسكت دعفي ودن إن لو قرتي كر هوب كاس عيدما لو قرتي كر إسكت دعف سومالي يقول وحورة إسكت دعفي دورت حتى لو قرتي كر وارنتا شيخ وحبو بقول مروحات نو شاكتي إلا صوتنا كاكايو
ودولكان رحويلو دل سهر قفا إلى سقوط الإيمان عيدان كي أستدع ما حونا عن موسمي الله لخلقا أو عيدان كاس أدنو شاكتي أو ويشي أدنو شاكتي خطة حاي أفركنا لودا لبقنا لودا وسيا حد سيحوايا بدنا قريزة هكذا إي مشاكل يبو محايتا أو محا شيخين أنكو جواب وحير أنيقا سحفي جواب إسيما حليل أنيقا سحفي بانا هاي وريانا هاي وحان دادك أسو قد بيا وحي مركز تاغن oo ilaahay ilo ogyahay ogeysiyo ilaahay baa awood daleh ayaan soo bandhigaa ciidamo badan inay joogan afka kaliya kama sheegin bandhigoodana waa lagu soo daray oo waa la arkay anuu soo ma bandhigay waa la ragay waa la soo bandhigay naxam okay waa la tustay qorshaha in ilaahay sarkuusta loo soo socdo sida uu yahay aan soo sheegay oo macnay sidii aan janaa kadib la soo baxo febraayo la soo aado hay sidii soo baxo sidii waan u sheegay laakiin hadii siyaasadda wax iska bedesho aniga madaxweyne ma ahi wasiirna ma ahi gudoomiye baarlamaan ma ahi dadka siyaasadda haya haday wax isbedelaan iyaga ku shaqale hadaba isbedelkan meesha uu ka socdaa waxa weeye labada xisbi aan sameeyneyno digli iyo miriflow annagu isma dagaalayne labadeena qaybsaneyna dalka ba anaga macnahe ku dhufsaneyna qorsho noocaas ayuu xasan sheekh maxamuud dhajiyay iyo hawiye macnahe ay dhajiyeen digli iyo miriflow anaga hor imaanina idin ma haysano annagana waa idin nabadgelinaynaa aan iska celino daarood iyo dir iyo danwadaag dhagaha aan ku dhufanno dalka annaga aan hoggaamino marka fikraddaasna waa tan aan ka dagaalamayo aan leeyahay warhooy inaa kala miirantaan aan roone inaa wax isku qasantaan ma roona soomaaliyana danteeda waxay ku jirtaa federaalizmka in wax la kala qaybsado oo macnihi sidii soomaali kusoo heshiisay ay ku socoto taasaan taagana ama ciidamo ma la dhisay ciidamo 70,000 aan ka yaraynaa jooga baydhabo iyo istaydiyada ma ka yara ha marka waa misalna laakiin aniga macnihi dhaqaajinta malihi sheegidan lay wararka aan soo tabiyana waa wax inta badan dhaca ama cadeyntooda wata ku socod koonfur galbeed ina munaafaqaynay sababtoo ah wax la aamini kara maanta hawiye iyo daarood anagu hawiye ka dhalanay ilaahayna nala ogyahay wax ka dhalanay hawiye iyo daarood maanta anigu waxaan is dhihi karaa 100 nin hawiyena ay sheegeen idaacadda ay ka hadleen SMC ay ka hadleen runta ka sheegeen dad xataa ilmaha deer leeyihiin xasan dad waard u yihiin dad habargidiro iyagana dadka madaxda ka waard u yihiin walaalo la eh yacni madaxdooda la dhashtay ayaa waramay inaan hawiye waxba lagu daarsan karin war maxaana haysta marka lafta gareen maxaa haysto boqonor waxaan uga soo celcelinaysaa lafta gareen nin wanaagsan waaye nin sida waaye laakiin saanu ka dhaqaaqi leeyahay saanu ka dhaqaaqi leeyahay war sidaa uga dhaqaaqayn berimiyaan aniga ilaahay ka qoofaynin aan ilaahay hortegaynin haddii nin madax aan ka hadla madaxay hoos ugu raarciyo nin qaslaabsan oo dad madaxa ka kawinayo dadkaas madaxa laga kawina beri su-aashood aniga ay ii taal madaxda laadintayda maxay tartay war lafta gareenu waxaan ku su-aala madax laadintaada maxay taraysaa haddii dadka rato fid galbeed ee adiga mas-uulka aad ka tahay dhabaatadii hore ugu dhacday ilaahay maanta gabdubaadin wooye ilaahay u gargaaray ilaahay ma ay soo qaban wooyaan haddana dibati loo celiyo lafta gareeno wax kuma lihid miya kullukum raacin wa kullukum mas-uul can raciyatii nebigu yiri kuma jirtid miya war lafta gareeno kuma jirtid miya tan adiga in maalin qiyaama ilaahay ku su-aali doono kullukum raacin wa kullukum mas-uul can raciyatii oo koonfur galbeed adigu raaci xiladda afar kun markii lagu soo wadaay lagu keenayo aqbalaysa 70,000 intay keenaysa adiga oo ciidan eh subxaanallah wabixamdi subxaanallah adi ma adigu soo dhaqaaqdid ma wax walba qabsatid maamul galbeeda maamul yacni goboleeda tahay maamul goboleedyada kale maxaa lagu dhaqaaqi laaya war waxa maa la rabaa marka raxan weyn in daarood lagu jabiyo maa la rabaa ddd in la gooyo maa rabaa ddd saddexdii xelda inay baxda miyaa marka hadda daarood gagaal la gasho miyaa war daarooda la amini karaa oo dowlada ka gooda maxamed siyaa daarooda u ahay.